dhageystayaasha na qiimaha iyo qayaalo halka aad naga dhageysanaysaan waa Radio 1 Soomaaliya oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha dhererkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mowjada kale oo dhererkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Chin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaad marka waxaad ku soo dhawaataan Radio 1 Somali oo si toos ah ugu socotaan mowjadaha nambarkoodu yahay 15:14 AM iyo 91.9 oo FM ka. Ee caa waxa halkan la jooga al fanaan Umar Saciid Umar oo ku magac dheer Omar oo qaaday heesti barbar oo ay daawadeen ilaa iyo in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah ama mataqaana isku darkooda ee caalamka ku doonol. Ee barbarkayga mid waxa fadhiya walaalkay Qasin Muuse wuxuu ka fadhiyaa dhinaca ka bidix Omar oo arkay saasan wuxuu fadhiyaa dhinaca mid marka waxaan hadda rabaa inaan ugu gudbiyo Muuse intaan isku soo noqon doono marka dowladin Muuse Masha Allah dhageystayaasheena qiimaha iyo qaylo halkaad naga dhageysanaysaan waa Radio 1 Soomaaliya waxaan idin leenahay mar labaad galab wanaagsan habeen wanaagsan subax wanaagsan meel alaala meesha aad caalamka naga daawanaysaan haday noqoto Soomaaliya haday noqoto Australia haday noqoto meel kasto aad caalamka ka joogtaan waxaan idin leenahay dadweynaha naga daawanaya Facebook galab wanaagsan habeen wanaagsan maghrib wanaagsan waxaad inooga barateen maalul bo sabti ah saacadu markay tahay 6:00 maqribnimo inaad si toos ah nooga daawataan ama aad nooga dhageysataan Facebook iyo idaacadeena AM 1540 ama 91.9 FM sida uu idii sheegay Yaasiin Ibikar waa anigoo Muuse Kuulow ah Umar Saciid Umar oo aad runtii u taqaanaan Omar ayaan Yuusuf Umar oo dhankaas fadhida Suuban Cabdullaahi Maxamuud Faytaan iyo Dr. Qasin Xirsi Farax iyo runtii soo saareena maanta waa niki aad ugu barateen Xuseen Nuur Xaaji waxaan idin leenahay mar labaad galab wanaagsan bal markii hore aan soo dhaweeyay intaana barnaamijyada ugu gudagelin bal aan soo dhaweeyay yarka dhalinyarada ah laga daba dhacay runtii aad arkaysaan aad meel walba aad caalamka da joogtaan aad ka daawanaysaan laag ama runtii aad soo saaraysaan loof bal aan soo dhaweeyo Omar oo aad runtii magaciisa u yahay Umar Saciid Umar Umar bal habeen wanaagsan galab wanaagsan ku soo dhawo Radio 1 waa dhawaa hay'ad aad baad mahadsantihiin dhamaan Soomaali Maxamed meel kasto aad joogtaan waad mahadsantihiin waa dhawaa ma sha Allah waxaan ku wareejinayaa saaxibkay bal soo dhawow waan soo dhawahay Muuse iyo dhamaan asxaabta kale oo dhan aad baad mahadsantihiin ma sha Allah bal aan ku celiyo dhageystayaal hadda su'aal qabtaan waxaan naga soo tiksan kartaa telefoonka nambarkiisu 4678 7 8 14 haddana waxaan rabaa inaan hees ku saabsan heestii uu soo qaaday walaalkay Omar aan u gudbiyo studio The secret. waxaad mar kale si toos ah nagula soo xiriir kartaan telefoonka nambarkiisu yahay 87 15 14 ama 6 4 7 7 7 6 6 dadka Facebook naga daawanaya kulay wixii ay fikrada qabaan halkaas inoogu soo gudbin karaan haddana waxaan idin gudbinayaa Xuseen Xuseen go ahead
وتهي ياسين ود ما سنتهي دغيستيال مركه لكو سو دواده راديو 1 سوماليا طبعا قودبده دغيستياشو فكرادودو اي كديبن كران وها كميدا مدخده حزبيغا ودا جير او حريادودا ديب او هلي كدي مركي اي خيرين عيدنكا دولدا مانتا هدبا دغيستي سيده وارغتا ارينكاسي sidoo kale qodobka dhigistayaashu aan filayo inay aad u xiiseen ayaan waxa uu yahay waxa marti ku ah idaacada fanaanka qaada heesta barbar ee dadkii oo dhan ay barbar isku tuureen Umar Saciid Umar oo Omar ku magac dheer oo si toos ah dabcan ugu jawaabi doona su'aalihiina dhinaca Facebook sidoo kale taleefanka oo idaacada Yasiin Abikir uu idin sheegay laftiisu waa soo tiigsan kartaan haddii rabbi kara la noqdo lafteena su'aal ayaan weydiin doonaa oo ku saabsan heestiisa barbar oo ay daawadeen in ka badan 3 milyan iyadoo heestu ay tahay mid cusub markana waxaad ku soo dhawaataan warka kadib ayaan isku soo laaban doonaa haddii rabbi kara la noqdo waxaan soo gaarnay xilligii nisa gudbin jirnay war waxii dalkii dibadda laga soo gaaray qodobada warkii maanta ugu door koroon waxa kamida tariga ku xigeenka ciidanka asluubta ka warbixiyay maxbuus ku dhintay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ciidanka nabad sugidda oo maanta muddo kooban hayay gudoomiyaha xisbiga wada jir gudoomiyaha degmada Baraba oo ka warbixiyay xaalada guud ee degmada ciidanka amniga gobolka Bari oo howlgalo lagu sugay amniga ka fuliyay deegaanada gobolka Bari qodobadaasi qodobka kale ee maanta waxa soo saaray gudoomiyaha Radio 1 Somalia taliye ku xigeenka ciidanka asluubta general Cabdikariin Cali Faarax ayaa maanta waxa uu ka warbixiyay sabab uu u geeriyooday mid ka mid ah maxabiista ku jirta xabsiga dhexe magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay inay timid geeridaasi kadib qolkii ay dagaalameen maxbuus kale oo ku xirnaa xabsigaasi ayagu ciyaaraya kubad hadalkiisana waxa ka mid ahaa ayaatu waa dhamaatay intii ayaatu ku jiray laba nambar baan ku dulmiyay baa waxa uu yiri nabara igu yaala meel bay xanuunaysa okay waxay u tegey heerku joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyaha xabsiga waxa weynidii kama muuqan ninka kuwii toosa ay bar ilaa maqribka ayuu inta u dhaxayda waxaa dhacday in maxabiistii ay soo garaacdo albaabka halkii uu ku xiraay ninkaasi iyo maxabiista kale qayladii iyo garaacay haddii la maqlay taliyaha xabsigu xaadir buu ahaa wuxuu amray albaabka in la furo garaacayo oo fiiriyo oo waxa ka jira meesha oo ogaado maxabiista waxay sheegeen inay dhex yaal marxuum xasan maxamuud xasan cali ayaa marxuum kale ori jiray magaciisa oo 22 jir buu ahaa 21 buu ku xiraa 8 ku xukunaa 7 sano dhamaystay hal sano u dhimana allah u naxariisto isla markaas annaga sida sharcigu qabo waxaan u qaadnay miiskiisii cid faqtar baan u keenay gudiinay waxaynu waa soo xaqiijinay ninkii maxbuuska ahaay baalkii ee ahaay maxbuuska ahaay dhibaatoduna ka timidna gacantan la ku helnay dadka noocaas oo kale ujiidiya oo ah oo wax dila halkii lagu xiri jiray buu ku xiran yahay kaasi waxa uu ahaa jeneraal Cabdikariin Cali Afrax tali ku xigeenka ciidanka asluubta ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hotel Makkah Al Mukarram ee magaalada Muqdisho ku wareeray gudoomiyaha xisbiga wadajir Kamaal Daahir Xasan ciidamadaasi ayaa mas-uulka ku qaaday gaari ay wateen dhowr daqiiqo kadib oo ay soo sii daayeen gudoomiyaha xisbiga wadajir oo kulkii la sii daayay warbaahinta la hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa maanta abaarihii labadii ee markii duurnimo innaga aniga iyo xooyaha guud ee xisbiga wadajir mudane Sayid Cali Macallin Cabdulle oo joogna hotel Makkah Al Mukarrama oo xilli qadar ay tahay oo runtii aan la fadhino niman siyaasiyiin iyo xildhibaano runtii aan la qadaynayne xildhibaano aqalka golaha shacabka ka tirsan ayaa waxaana soo weeraray hotelka soo weeraray ciidamo afduuban oo sida la sheegay ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka ee loo yaqaano NISA waxaa watay sarkaal ka tirsan hay-adda oo madax u ahaa oo la yiraahdo Farxaan Maxamuud Qaroole sarkaalka ka tirsanaa wuxuu ka tirsan yahay saraakiishii maalintii hore shirki saxafi ee aan qabanay aniga iyo xogeyaha aan dacweyne ayuu ka mid yahay sida la sheegay sarkaalka waxaa telefoonka ugu jiray saraakiishii kale oo runtii asagana aan la dacweynay uu ka mid yahay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ah taliyaha gobolka Banaadir NISA iyo Jaamac iyo ragi kale oo ay laftooda aan dacweynay oo ay ka tirsan yihiin xafiiska madaxweynaha mudane Fahad Yasiin iyo ragi kale oo markii horeba oon soo amarnay oo dacwadii aan ka geynay maxkamadda xilliga ay soo galeen runtii annagu waa iska qadaynaynay
wax abaabul siyaasadeeda iyo wax aan ku jirnay midna maysan jirin. meeshii annagoo qadaynayna ayaa waxaa soo galay ilaa 30 askari oo ka tirsan ciidamada afduubka ah. ciidamadu markay soo galeen waxay nagu wada qabteen waxay hansab mana hansab gareeyeen, waxay yidhaahdeen mobeeladiina dhiga, waxay yidhaahdeen isma dhaqaaji kartid, waxay yidhaahdeen cid dhaqaaqi karta malahan, dadkii oo dhan mobeelo dhulka hal dhiga yidhaahdeen. dee si argagax leh ayay runtii nagu soo galeen. sida muuqata wuxuu ahaa weerar iska sharci darro ah. weeraradii hore oo 17 December uu dhacay ayuu la mid ahaa. run ahaantiina wax marqaati dee qof walba u joogay ilaa 30 qofood ilaa dadkii hotel ku jiro dhan argagax ku dhacay ayay ahayd. kadibna markay ku jireen ilaa 7 daqiiqo markay hotel ku dhex jireen oo meel walba baareen ayay waxay noo yimaadeen aniga iyo xogayaha guud. markaasay waxayna yidhaahdeen labadiina labadaa nin aan la ka baara taleefoonadeennii ayay qaateen. kadibna wayna baareen. anigaa waxaan weydiiyey maxaad nagu baareysaa ood warqadii sharcigii aad haysatay aawe. kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga wadajir Kamaal Daahir Xasan. gudoomiyaha degmada Barawe Aadan Cumar Madow oo la hadlay warbaahin ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee ku sugan tahay degmada, isagoo ka hadlaya arrimahaasina hadaladiisa waxaa ka mid ahaa horta xaaladaha adduunka oo dhanba amniga ugu horeeya amniga degmada Barawe maanta waxaan dhihi karnaa boqolkiiba boqol waa waxshida kama jiraan. ciidamada amniga haddii ay yihiin xoogga dalka iyo qolada auda amgariga africa ma siday u yaqaan howlahooda loo soo cidmira inay haystaan walaalay waxshida kama jira amniga. haddii dhinaca horumarada degmada aan kaaga hadlano, degmada waxaa laalahay mashaariic oo looga soo talagalay masada looga talagalay u socdaan walaalow sida airportka iyo dekida howlahooda hadda lagu guda jiro ay sii socdaan. hadda waxaa soo xirtay toddobaadkan gudihiisa markab oo aada u weyn oo maraakiibtii 2013 ugu dambeysa markab soo xirtay degmada Baraabe. kii ugu horeeyana waxaa soo xirtay 22 bishan hadeerna ilaa hadeer hora ka socoto dhinaca dekida airportkana shaqadiisa waxna u socotaa walaal. kaasi waxa uu gudoomiyaha degmada Baraabe Aadan Cumar Madow. ciidamada amniga ee gobolka Bari ayaa howlgalo waxay ka fudiyeen deegaanada ay ka kooban tahay gobolka Bari, ayagoo halkaasi kusoo qabtay hub aada u tiro badan. Corneel Axmed Abshiir oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyay in howlahaasi ay qabteen. hadaladiisana waxaa ka mid ahaa ciidamadu sidaa la socotaan muddooyinkan dambeba waxay ku jireen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso. hadda alaabtan aad u jeedaan aan soo bandhignay waxaa soo qabtay ciidamada ammaanka. alaabtan waxay ka kooban tahay bumbooyinka gacanta laga tuuro iyo xabadaha motor 60 tiradoodu waxa weeye 14 xabo oo xabadaha motorka ah, waxaa 3 xabo oo bumbooyin oo kuwa gacanta laga tuuro. waxaana laga soo qabtay baro la tuunsan yahay ama xogtaba lahayo ay wax u kaydsadaan ururka Al-Shabaab. barahaasu xagee ku yaalayn, magaalada gudaheeda amase waa goobo ka baxsan? waa goobo magaalada gudaheeda ka mida weeye. cid loo qabta ma jirtaa? wax cid ah oo loo qabtay ma jirto. marka ciidanku isla barta laga soo qabanayo xabadaha kan iyo bumbooyinkan, wax cid ah oo meeshii loogu tegay ma aysan jirin, lakiin insha allah waa la soo qaban doonaa hadila. kaasi waxa uu ahaa Corneel Axmed Abshir. waxaa intaasi nagu dhammaaday warwixidalka dibadda naga soo gaaray. haddana dib aan kugu waceliyo Muuse iyo Xuseen. waa tahay Yaasiin Abikar aad ayuu u mahadsan yahay oo warka inuu akhrinayay islamarkaana soo saaray. weli waxaad nagala socotaan Radio 1 Soomaaliya. dhegeystayaashu fikradooda iyo su-aalahoodu waa soo weydiin karaan. Cumar Saciid Cumar fanaan Omar oo barbar qaaday ayaa markaa studio nagula sugan. su-aalo ayaan weydiin doonaa haduu rabbi karaal noqdo. markana mar kale aan sii maal dhegeystayaasha aan usii gudbina heesta barbar.
masha Allah ayaan leenahay runtii heesas aad maqleysaan aa waxaan la jooga ah هذا هو سابق ونكسن هذا هو سابق ونكسن من مغشا ديمن هلو ها واكو بغلا سفع عن هبي ونكسن دقي استي هبي ونكسن كونو مسلم كونو عبد الله والواي عبد الله والواي حانا لجوغا عاو فنان كيوينا عمر سعيد عمر هاسي اللي قدب الدعاية بربر اي جعل اي توري مارك هاسا سولي ما مغشا ديك نين اوضي يو حاتا دوري اللي حنجير واكو غاية imaamiyadooda abdi muliid daarin hijra abu hurayra abu abbas abu rawda kulli ee la soo xiriidan waxaan ka qaadeynaa kambarigi oo ku xadgudba sharciga la soo saaray talaabo sharci aan ka qaadeynaa waa gartay waxaan u maleynaa eray digsan ayaa joogta ambalaasi waxaan maqlaaya ha eray digsan marka waxaan ku leenahay message-kaaga waa si gudbin doona haduu ila karaan noqdo marka fanaanka waa uu kaaga mahad celinaya hawsha hayso iyo annaga gargaartay hambalyo waa badqan iskiisana isoo tuuray waa ku soo tuuray facebook gal insha Allah ana ku soo tuuray dhowr waa yaamadana waa yaabukato laga sii yaashayna qiimaha ay qayl halkaad naga dhageysanaysaan waa radio one somalia waxaan idin leenahay mar labaad hadaad su'aal weydiinaysaan waa fanaankii yara ee laga daba dhacay runtii dad badan aan ogahay caawo oo daawanayo runtii haddii sajaanis u helin aysan runtii su'aalaysi soo weydiin karin qoraalkeeda ayay noo soo gudbin doonaan baral aan weydiiyo waxyaabaha runtii heestaana tood iyo bal sida maanta iyo markii uu alafay bal laftarkiisa warbixinta guud ha na siiyey bal aan soo dhaweeyo bal omar bal heestan maxaa kugu dhaliyey maxay tahay maxay mireeda xambaarsan tahay hadda waxaad inoo sheegtay in jaraa'idyadii kale ay ku tilmaamay soomaaliya inay barbar u dhacday marka bal maxaa haddartaa nala qaybsanaysa ama dadweynaha ku dhageysanaya aad ku tilmaami kartaa inay soomaaliya barbar u dhacday heestaanna barbar dad badan oo runtii aad aragtay facebook soo galay oo annagaba ka mid nahay inaan istuurnay marka dad badan inay iswada tuureen bal maxaa ummaddaasi tood ugu mahadcelinaysaa heestaada iyo runtii maanta magaca iyo sharafta iyo karaamada runtii maanta aad ku leedahay bulshada soomaaliyeed muuse kulow aad ba u mahadsan tahay radio one aad bay u mahadsan yihiin iyo dhammaan asxaabta halkan fadhida heesta horta anigu ma alifin waxaa alifay heesta mawlid xasan curjin abwaanigu qaaliya oo saaxiib nahay oo nin qosol badan oo kumidiyaan heestu waxay isugu jirtaa qosol heestu waxay isugu jirtaa qosol iyo jacayl marka dadku waxyaabaha cusub way jecel yihiin oo ka duwan wixii hore fanka soomaaliya hal waduu ku socday muddadii u dambeysay marka siiqadan hadda erayadu ay gadaal isaga dhacayaan waxaa kusoo daray abwaano cusub marka sidaasaa keentay inay dadku horta heystaan ula dhacaan iyo iyadoo ay qosol iyo jacayl isugu jirta iyo actionkan challengiga ah ee barbar la isku tuurayo marka taasaa keentay inay waa gartay marka dadka adiga laba kulaba barbarba isu tuurto markii heesta aad runtii aad qaadaysa ama aad sameynaysay laakiin dadweynihii kale bal maxaa ku dhaliyay mase waa runtii qof walba kalib buu soo geliyay caalamka meel kastuu ka joogo nin wal barbarbuu isu tuuro markaas waxa heestii viral sii noqotay marka dadkii runtii maxaa isleedahay waxay runtii gaarsiiyey inay istuuraan bal waxa weeye horta waxaa lagu jiraa 2018 hadda caalamka westernka waxay soo saaraan heeso heesahaas ay soo saaraan waxay kusoo daraan action sida dhaab oo kale oo ay dadku ka daba dhacaan oo ay iyaguna jilaan annaguna marka waxaanu hiigsanaynay caalamka cusub sidaa darteed baa waxaan ugu soo darnay action barbar kaasoo dhaliyay challengiga intan la eg
waxa qiyaasi garama runtii horta waxbaad ku soo kordhisay Soomaalida meediyahooda ama caalamka ama muusiga Soomaalida ama muusiga Afrika waxa doonto waxa noqoto markii qoloyin badan ee runtii si weyn u tarjumay inaad wax ku soo saaidiso markii Bob Marley heesaha reegaga waxba ku soo saaidiyay runtii keenan laftirkiisa waa nin Soomaali waxba ku soo saaidiyay waqtigii ciyaaraha ee Suudiyeen oo kale stand heesihiisa magaraysa marka adiga runtii waxa noqotay after 10 years inaad runtii maadaama 2010 kii oo isaga hees wax soo saaray ninkii labaad ee Soomaali muusigeeda meel fog gaarsiiyay ayaa taa runtii waan aaga mahadcelinayaa runti heesasna bal aan hadartaan bal dad weynaha dad badan aan naga soo codsadaysa arkay oo heesa noo daayale tahay heesta barbara ay dhigaysanayseen dabcan uu qaaday Umar Saciid Umar Omar oo dabcan studio-ha marti ku ah dhigaysayaal badan ayaa iyagana fikradahooda halkan ay ka dhiibanaya oo marka fanaanka ugu hambalyeynaya heesta dhigaysayaashu Saciid Cali wuxuu leeyahay Omar libax wad maasan tahay heestaadu dabcan weyna ruuxruuxday annagoo dhan Saciid Cali wuxuu leeyahay Omar weydiiya heesta Djibouti uu qaaday amaba uu ku amaanayo waa tahay dhigaystayaal badan ayaa halkan marka iyagana ka dhiibanaya Omar dabcan ma soo saal badan ay ku weydiiyay oo ku saabsan heestan waxay ahayd hees dabcan ilaa iyo dad badan intay aqlaysteen lafteeda aan ku jiro hees dabcan dadkanan ay falcelintooda aad ay u sarreysay dabcan websaydiyo xitaa qolyo ka hadla videoyada iyo muuqaalada aadka loo daawaday way ka hadleen waxay soo xigteen muuqaalkaaga sidoo kale waxay soo xigteen heestan liban jaamac liban studio oo soo saaray marka dadku ay falcelintan intaysan dadku falcelin ka dhiiban adigu marka qaadis heestan ma kula ahayd in heer falcelintan dhan aad kala kulmi doonto heerka intaa leeg inay gaaraysa ilamay ahayn laakiin heestu inay fiican tahay waxaan ku tijaabinay dadka aan la noolnahay reer Toronto saaxiibaday madalhaal isugu yimaado dadku aad bay ula dhaceen marka waxa dadka kula jooga ka gadma ama la dhaca adduunyahan run ahaantii way la dhacayaan si wanaagsan sida darteed baan horta heesta usoo sii daynay waxaa jirtay hees ka horreysay oo aan rabnay inaan sii dayno marka tan baa waxaa isku raacay asxaabtaydii liban jaamac oo aan halkan uga mahadcelinayo oo ninka duubay ah heestan si wanaagsan iyo Mawlid Curjin oo ah abwaankii heestan sameeyey iyo saaxiibkii Sandeere alfanaan Zag iyo alfanaan Amore oo hadda halkan ila fadhiya si wanaagsan dhalinyaro badan oo asxaabtayda waxay isku raaceen heestan in la sii daayo sida darteed baa heestan u sii dayno oo horumarino waa tahay Omar sidoo kale dabcan markii dadku ka falcelinayeen adiga laftaada heesta markaa qaadisay marna saasaad gadaal isku ridaysay mar derbiyaad ku dhicisay ma waxaad ula jeeday
barbar un inaad isku tuurto mise waad filanaysay in dadku ay sida isku tuurtay si ka daran isku duuri doonaan dabcan waxa daawatay dhamaantood waxa jirtay xitaa safaaradda Mareykanka ee Djibouti shaqaalihii safaaradda iyo oo xitaa diblomaasiyiinta Mareykanka ay ku jiraan inay barbar isku tuurayeen dad aroos joogo kale waxay noqotay heesta 2018 markay dhalatay January ilaa hadda wax dadku ay hadal hayaan oo kaliya marka markaad istuureysay ma xulid jeedin dadku ay kugu daysadaan mise mira heesto barbar un aad markaas adigana la aan baqadeysay runahantii qofku markuu gudbinayo message waa inuu dareen ku gudbiyo anigu ismaan lahayn dadku ha istuureen sada isku tuurtay isku tuurtay laakiin heesto sida uu soo socoto bay waxay kula galeysaa ayuu ii tuuray barbar si wanaagsan marka barbarkii marayay waatahay baan istuura waatahay Omar su'aalo badan ayuu ka laaban wadaadada laftooda ayuu ka hadleen wadaadada kala ka hadleen laftooda heesta si fiican markii waxaad ka ogtaan ku weydiin doonaa laakiin halka taleefanka ayaa lagu jiraa dhageyste soo dhawow magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso magacayga waxaa la yiraahdaa Yuusuf Abikar Cali yow baby waxaan ka soo hadlayaa magaalada Toronto yow baby Soomaalidu halkan ku nool way taqaanaa Fanaan Omar ayaa nala jooga dabcan oo heesta barbar qaaday laga yaabo laftaadu inaad mar un barbar isku tuurtay marka maxaad nala wadaagi kartaa bal barnaamijka aad la socotay runtii aniga ka faa'iideysanayo fursadan qaaliga marka hore waxaan runtii maad iyo bogaadin u dareeyaa dhammaan daadiyaasha radio one oo 12 sano ugu dambeeyey hawshii ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed ee reer Toronto ah maraka doonto haddaan taa inta ugu gudbo runtii farxad ayaa ii tahay caawa inaan qadka usoo galo saaxiibkay marna walaalkay Omar oo runtii adduunka sida Muuse uu yiri kaynaan ayuu ahaa ninkii loogu dambeeyey when I got old hadda waxaa noogu soo xigo barbar runtii anigu waxaan ahaa dadkii ugu horeeyey heestaas la dhaco oo taageero oo istuuro oo ka shaqeeya maaragtay la yirgasho waana ku mahadsanyahay fanaanka yog baby aad baa u mahadsantahay saaxiibkii qaali iyo marna walaalkay aan asxaabnahay aad iyo aad baa u mahadsantahay lambarkaagana waa raadinayay hadda waxaan ka qoronayaa idaacadda si wanaagsan yo bay dabcan wuxuu ku jiraa dadka bulshadan retrona aad ugu dadaalay oo waxyaabo badan la qabtay haday timaada dhanka tartamada iyo walba yo baby dabcan Omar waa kaaga mahadcelinaya dabcan anagana waan kaaga mahadcelinayna inaad dabcan telefoonka naga soo tiigsato su'aalo badan ayaan u hayay inaan weydiiyo Omar laakiin dhageystayaashu waxay rabaan iyaga inay su'aalaha weydiiyaan inaga maadaama fanaankii aan isagoo nool keenay ee halkan fadhiya waxaan rabnaa isaga iyo taageerayaashiisu inaan fursad isu siino yo baby haddii aad fikrad kale hayso kadibna su'aalo dhageystayaashu na soo weydiiyeen ayaan weydiin lahaa ee fanaanka maya anigu fikrad kale ma hayo waxaan taageerayaa Omar waan ku faraxsanahay waxaan leeyahay walaalkay hawsha aad waddo halkeedii ka sii wad adduunka hadda maanta qof walba meel kasta waa laga soo weydiiyaa Omar marka waxaan leenahay reer Toronto waxaa u soo baxay icon waxaan soo dhaweyno aan ku faraxsanaano dabaalkaaga halkaa ka sii wad meesha uga baxay aniga salaam alaykum waraxmatullahi wabarakaatu Omar dabcan markii saacadu hal daqiiqo kadibna waxaan geli doonaa heesta haddana dadka badan soo codsanaya u saari doonaa kadib isku soo laaban doonaa laakiin laba su'aal halkan ayaan wax isku dayi doonaa inaan boobsiiyo jacaylku waa cudur dhigiisa ku soo gala Facebook ama ku soo gasha midkay doontaba in inaagu noqon karaa jacaylka waa cudur magaca ugu qoran waxa uu leeyahay ama ay leedahay asalaamu calaykum magacaygu waa Lucky marka waa gabar Lucky raali noqo waxay leedahay magacaygu waa Lucky waxaan weydiinayaa fanaanka heestan horey miyaa loo qaaday adiga ka hor maya heestan horey looma qaadin waa tahay dabcan Lucky jawaabtu waa maya ay horey looma qaadin daaweeye maxamuud igaga isku soo galay Facebook waxa uu leeyahay fanaanka waxaan leeyahay heeska dadkii dhaawacay ayay gaarsiisay ee magdhow ayaa lagaaga fadhiyaa heeskuse caymis ma gelisay oo magdhow ma diibaysaa haddiise dhibku uu bato armaad dacwad mutaysataa saaxiib caymiskaygu aniga waa soomaali soomaali maxamed oo dhan meel kasta ay joogto baa ila bixinaysa wixii khasaara ah oo heestaas kasoo gaaray waa tahay waad nasanta Omar waad ku soo laaban doonaa Akash Bani Toronto.